barnaamijka garnaqsi ee toddobaadkan ayaa dhammaantiisba waxaan ku soo qaadanaynaa waraysi khaas ah oo aan la yeelanay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Sheekh Nuur ayaa waxa uu ka jawaabayey barnaamijkii hore ee garnaqsi oo aan ku soo qaadanay masjidka Fakhruddin ee dhisnaa in ka badan 700 oo sano oo haatanna u noqday hooy qashinqubka iyo maandooriyeyaalka. Sheekh Nuur ayaa waxaan isku raacnay masjidkaasi si indhihiisa ugu soo arko, dabadeedna waxaan kula yeeshay masjidka gudihiisa waraysigan. waxaa sharaf noo ah maanta barnaamijka garnaqsi inuu marti noogu yahay Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Sidaad la socoteen xalqadii hore, waxaan uga warranay masjidka Fakhruddin ee ku yaalla degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho iyo burburka masjidkaasi, masjidkaas oo dhisan in ka badan 700 sano. Sheekh Nuur ayaa maanta booqasho ku yimid. Markii ugu horreysay masjidka, wuxuuna u kuurgalay xaaladda uu ku sugan yahay. Sheekh Nuur, welina masjidkii baad ku sugan tahay, waa sidee dareenkaagu? Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Horta meesha markaa fiirisid masaajida ku yaala hore ugu yaala, horta laisma dhahayo, waa meel aada u burbursan, burbur weyn uu ka muuqdo, saameyn uu ku yeeshay aad dareemi kartid dagaaladii dalka ka dhacay. Kadibna aan dibna loo soo milicsanin, masaajidkan wuxuu ahaa masaajidka Fakhruddin, 700 sano ka hor la dhisay, taariikh weyn dalka ku lahaa, culimaudiin badan oo Soomaaliyeed oo aada magac u lahaa dalka Soomaaliya soo mareen. Marka nasiib darro saan inuu ahaada ma ahayn, saan inuu kasii fiicnaado oo dadka deegaanka ee ilaalsadaan aathaartooda iyo waxyaabaha qadiimka ah oo ayaga wax u taraaya ee aada u fiicnaan lahayd, laakiin ma dhicin. Ka wasaaradda diinta waqaaf ahaan, ka wasiir ahaan wasaaradda, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raado in meeshaan wax aan ka qaban doono. Maxaad ka qaban kartaan maadaama adinkii imkaaniyaadkiina ama qarashkaad haydaan uu yahay mid aada u yar? Maxaad samayn kartaan? Wallaahi, horta dadka deegaanka oo hore u degnaa reer Shangaani iyo reer Xamarweyne oo Daris ah iyo wasaaradda iyo gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada, hadday iskaashadaan, waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay raado masaajidkiina wax weyn ka qaban karaan. Bulshada hore u degnaa ee diaspora ee caalamka ku nool, ayagana hadduu Ilaahay raado masaajidka ayaga ay ku tukan jireen oo qadiimka oo aathaartooda ahaa ee indhaha ku doogsan jireen ee ku cibaadaysan jireen oo saa u burbursan hadday arkaan laftigooda inay Soomaalidu kaniisaday gadaan masaajiday ka dhigaan. Xataa Soomaaliya lacag looga ururiyaa masaajida laga dhisayo dalalka Yurub oo kaniisada la gaday ah oo dhowr milyan ah, kan oo milyan iyo wax lamida u baahanna oo 700 sano ka badan jirayna sidaan uu og yahay, ma isleedaha marka si dhaqsa ayaa Soomaalidu masjidkan u badbaadi doonaan oo ugu soo gurman doonaan? Horta Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa boqolkiiba boqol dad muslimiin ah, dad diinta Islaamka aad u jecel, dad diinta aysan seef ku soo gaarin, dad nabadeed ah oo diinta Islaamka aad ugu heeliyo, aad u difaaco. Marka waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay raado dadka deegaanka iyo
dadkii meeshaan hore u degnaa diyaasbarada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ka wasaarad ahaan haddaan iskaashanno in wax weyn laga qaban doono si degdegna inay ugu soo jawaabi doonaan. Marka waxaad leedahay wax alla wixii karaan keena oo dhinac kasta ah oo masaajidkan lagu badbaadinayo waan ku dhaqaaqaynaa. Haduu Ilaah raado insha Allah saasaan rajaynaynaa. Masaajido badanaa jira oo xamar ku yaala iyo dalkoo dhan oo iyaguna dayacan. Wax qorshaha wasaaraddiinnu ay ka leedahay ama uga degsan ilaa hadda ma jiraan? Ha, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah iraado masaajido badan oo hadda aan soo kormeyno oo waxaan ka qabannay way jiraan, waa buuxaan. Masaajido oo dib loo dayactiray waa jiraan. Masaajido hadda oo cusub oo la dhisay way jiraan oo degmooyinka gobolka Banaadir ku yaal iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan, maadaama wasaaradda federaalka aan nahay. Qorshe waa noo degan yahay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah iraado masaajid walba meesha uu ku yaalo inaan uga warqabno guddi loo xilsaaro, guddigaas ay ugu warqabaan xaaladda masaajidada ay ku sugan yihiin. Hadduu Ilaah iraado Sheikhul, sidaa la socotid adduunyada wasaaradaha oo qaafta dal kasta oo Muslim, yacni waxaa lagu sheegay wasaaradaha ugu lacagta badan inay yihiin, maxaa yeele awqaafta muslimiinta ururiso tan dowladda la siiway ka badan tahay. Adinka wax qorshaa oo arintaas aad u degsateen oo cusub, maadaama nin dhallinyaraa tahay adigana oo xilliga la janqaadi kara oo nugulaanshaha soomaalidu u nugul yihiin khayrka iyo wanaagga weliba xagga dumarka mar kasta dibadda masaajidada dhisa, qorshe taas ma ka leedihiin? Horta waxaa ogtahay yuusuf dalka dee burburu ka soo baxay, haddaan soo kabanaynaa dee wasaaradihii hore u shaqaynayeen, laakiin dee hadda waxaa u malaysaa nidaamka inuu hadda si fiican u hagaagayo, dee hadda si fiican iskula jaan helay. Marka waxaan rajaynaynaa dee qorshena waa nooga degan tahay dee awqaafti waxa keliya ee maaragtay ee wasaaradda ku shaqayn karta iyo zakawaadka iyo hadday ahaan lahayd arrimaha diinta. Marka waxaan rajaynaynaa inaan sharci ka soo saarno oo sharciga la qoro, kadib la baasgareeyo, kadib baarlamaanka golaha wasiirada aan geyno, kadib baarlamaanka aan geyno, kadib insha Allah sharcigaas saas lagu shaqayn doonaa. In ka badan 3,000 oo imaam iyo khudaba masaajidda iyo muadiniin ayaa wasaaraddu ay mushaar siin jirtay xilligii burburka ka hor. Ilaa hadda arrimahaas maxaa ka qabateen? Hadda waxaa noo socdo diiwaangelina noo socoto oo masaajidada orede waa soo dhammaynay, dugsiyada qur-aan sidoo kale ayagana waa soo diiwaangelinay oo waxyar baa nooga harsan. Markaan dhammayno kadib aan waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah iraado inaan isku soo aruurino tirada saxda ee masaajidada mar walba soo kordhaayo iyo dugsiyada qur-aanka mar walba soo kordhaayo. Taasa waxay kalifaysaa in la ogaan karin tirada muadiniinta iyo imaamiyada iyo dugsiyada qur-aanka macalimiinta ka ah. Marka waxaan rajaynaynaa horta inaan soo tirodhacahodhaysaan maxaad nooga sheegi kartaa? Wallaahi hadda waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow soo gabagabeyno. Markaan soo gabagabeyno kadib waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Kaasina waxa uu ahaa Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo iigu warramayey annagoo ku sugan bartamaha masjidka Fakhruddin ee aad u burburay ee ku yaalla degmada Shangaani. Dabadeedna waxaa wasiirku ku baaqay in masjidkaasi loo gurmado sidii loo dhisi lahaa oo looga dhigi lahaa Beyt Ilaahay. Barnaamijkii Garnaqsi ee toddobaadkanina daawadayaal intaasi haynoo joogo.